agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland maxamed cabdi xirgey oo kormeer howleed ku yimid xarunta gobolka saaxil ee berbera ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka saaxil kulankan oo ka dhacay xafiiska wasaaradda ee magaalada berbera ayaa waxaa halkaas ugu horreyn hadal la soo dhaweynaa uga soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland isuduwaha wasaaradda caafimaadka dr bashiir diiriye jaamac ilaahay ma mahadle marka koowaad waxaan soo dhaweynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dr maxamed cabdi xirgeye oo nagu soo booqday gobolka saaxil isagoo kolley howlaha caafimaadka gobolka u kuurgelaya gaar ahaan xaaladaha ay ka mid yihiin dhimirka iyo xaaladda covid 19 tallaalkan socday imika guud ahaanba tallaalku wuxuu marayaa maalintii 11aad maanta qorshuhuna wuxuu ahaa in 15 maalmood la fuliyo tallaal nooc ka mid a tallaaladeenii covid 19 laskaga tallaalayay kuwaasoo runtii ay bulshada reer saaxil si wanaagsan u qaateen waqhtiyadii hore imikana ay si fiican u qaadanayaan 10 ka cisho imika ilaa iyo waxaan maraynaa 3900 oo dhowdhow oo dadoo la tallaalay waxaan ku ammaanaynaa bulshada reer saaxil sida wanaagsan ay u qaadanayaan ay u fahmeen waxaan kaloo ku ammaanaynaa shaqaalaha caafimaadka iyo bahda wacyigelinta gobolka iyo heer qaranba sida ay noola shaqeeyeen ee ay u fahamsiiyeen dadweynaha muhiimaddu tallaalku leeyahay waxaan si gaara xusayaa institutionada ama hay-adaha sida dhammayska tiran la inta badan u qaata oon ku ammaanayno maraad celinno ay ka mid tahay DP World oo shaqaalaheeda runtii dhammaan wada tallaashay iyo dowladda hoose oo iyaguna dhammaan shaqaaluhu tallaalay maantana ay diyaariyeen in la siiyo xoojintii oo aynu mid ka mida ku kormeeri doono ama kula eegi doono DP World staffkooda ama shaqaalaheeda oo la siinayo tallaalkii xoojinta ahaa taasi waa ammaan gaara bay ku leeyihiin hay-adaha sida gaarka ah noola shaqeeyey ee fahmay inay muhiim tahay tallaalka muhiimaddiisu in la qaato kii koowaad iyo kii labaad ee haddana xoojintii raadinaya marka insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in 5 ta cishana aanu dhammaystiri doono intii targetka ahaama loogu talagalay in la gaadho agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland maxamed cabdi xirgey oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimid magaalada berbera waxaanu halkan u nimid safar shaqo oo runtii muhiimaddiisa ugu weynay ahayd u kuurgalka xaaladaha guud caafimaad ee gobolka gaar ahaana aanu u soconnay bal sidii aanu usoo indhayndhayn lahayn ama aanu usoo eegi lahayn sida uu u socdo wareegan 10aad tallaalada xanuunkan covid 19-ka oo waddanka oo dhan ka socda gobollada dalka oo dhan ka socda runtii gobolkani sidaa isuduwuhuba sheegay wuxuu ahaa gobolladii calanka u siday wareegyadii hore bulshadu guud ahaanba ay sida weyn isku tallaaleen ama ay isku habeeyeen dhinaca qaadashada tallaalka doorkan oo aynu da-dii aynu tallaalka siinaynay hoos u soo dhignay isla markaana aynu xoogga saaraynay iskuullada gobolkan wuxuu kusoo beegay iyadoo dee xaalad xagga aanay weli iskuulladii aanay furmin marka laga reebo iskuulada sheekh marka taasi oo keenaysa waxoogaa inay targetkii ay hoos u dhigto haddana sidaasoo ay tahay gobolku wuxuu leeyahay institutionno kale oo si weyn ula shaqeeyo si weyn u qaato tallaalka oo sidaa isuduwuba inoo sheegay ay ka mid tahay DP World iyo dowladda hoose iyo bulshadaba oo tallaalka u qaata si dhammaystiran marka taas ayaa soo kabay soo xoojinaysa runtii waxaanan jecelahay inaan bulshada reer saaxil aan ku booriyo sidii ay horeba hormuudka ugu ahaayeen dhinaca qaadashada tallaalka inay halkii kasii wadaan oo ay qaataan tallaalkan iyadoo da-da qaadanaysa aynu hoos ugu soo dhignay 12 jir iyo wax ka weyn marka 12 jir iyo wax ka weyn waxaa iminka qaadanaya qeyb weyn oo dhallinyarta ka mid a oo 12 jir laga bilaabay ilaa 18 jir oo fursadihii hore aanu helin inay qaataan tallaalka qeybtaasoo bulshada marka loo eego ka noqonaysa number weyn oo bulshada ah waxaynu xoogga saaraynaa runtii inaynu ay dhallinyartaasi ay xaqoodii tallaal helaan oo ay la kulmeen tallaalka weliba nooca Pfizer-ka la yidhaah lagu sameeyey waddanka Mareykanka oo iminka
noocan aynu bulshada siinayna uu socdo wareegiisu ay tahay. Dhinaca kale waxaan doonaynaa iyadana inaanu bal indhaindhayno guud ahaanba xaaladda caafimaad ee gobolka, iyadoo haddana aan dul istaagi doono bal xaaladda dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo xaaladooda guudna sida ay tahay, iyada oo mar walba ay wasaaraddu tahay beelaha ay ahmiyadda siinayso mashruucyada sida dhimirka oo kale ah, oo ah mashruuc runtii ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo bulshadeeda kaashanaysa. Mashaariicda inta badan waxay nagala shaqeeya intooda badan hay-ado dibadda inooga yimaada ama fan dibadda inooga yimaada, laakiin mashruuca dhimirku waa mashruuca keliya ee ku shaqeeya fan ka yimid Somaliland gudaheeda. agaasimuhu intaasi kadib waxa uu kormeer ku soo maray dekedda weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale cisbitaalka magaalada oo isagoo soo kormeeray sida uu socdo tallaalka xanuunka COVID-19. waxaan u mahadnaqay hay-adaha ka qayb qaatay ee laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.